Ibi, come to Dubai. Come to Dubai. Habibi, come to Dubai. Markii aad maqasho, waxyaalo badan baa laga yaabaa inay kugu soo dhacaan. Laakiin sawirkan aad arkaysaan ayaa u micna ah sababta loo leeyahay Habibi, come to Dubai. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtaan. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid ulcaafiya, kullu caamin wa antum bi alfi khayr. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen oo aad kala socotaan channelkan quruxda qoyska 2. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiiso leh. Mar kale waxaan rajaynayaa qof walbaaba meesha uu joogo inuu ku caafimaad iyo nabad iyo ammaan haysto biidhin ilaahay kariim. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan idin la wadaago muuqaallo maalmihii u dambeeyay baraha bulshada la soo gelinayay, iyada oo lagu tilmaamayo gabdho modelisti ah oo macnaha baraha TikTok-ga aad iyo aad looga yaqaan, kuwaasoo afka looga saxaroonayo, afka inta kala qaadaan afka looga saxaroonayo oo baraha bulshada baryahan la dhex waday, ayaan doonayaa in aan idin la wadaago muuqaaladaas oo dhammaystiran. Meesha aad ka soo ogaan doontana isla fiidiyogan ayaan idinkugu sheegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin waxaan rabaa, waxyaalo badan oo la isku qalday baa jira. Habibi, come to Dubai waa aragteen, oo macnaha waxa weeyaan baraha bulshada aad baa ugu aragteen, oo weliba TikTok-ga iyadoo macnaha la isdhaafsanayo laleeyahay Habibi, come to Dubai, come to Dubai, come to Dubai. Mashruucan waa mashruuc dad lacag ama hanti leh macnaha ay ku shaqaystaan. Habibi, come to Dubai dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay, dad baa markiiba inta sawirro soo qaadeen, muuqaallo soo qaadeen, markiiba baraha bulshada ku baahayay oo dhahay gabdho Soomaaliyeedna qayb ayay ka yihiin. Gabdhaha inta la invite gareeyo, Dubai inta la geeyo, afka looga saxaroonayo, kadibna lacaga la soo siinayo. Lacagahaasu waxa ay u dhaxeeyaan 100,000 ilaa iyo in ka sii badan 20,000 bay ka bilaabataa ilaa 100,000. Waa balaas lacagtaas way soconaysaa, way soconaysaa. Waxaan rabaa marka, gabdho Soomaaliyeed ma ku jiraan mise kuma jiraan barnaamijka aan idinkula wadaagi doonaay, bal marka hore sida ay wax u dhaceen gabdhahan ka sheekeynaya ila daawada. This is what you are going to do. So this is what you have to wear. And then when you get to the party, they will take your phone. You are not allowed to use a phone at the party. They will take your phone because you are not allowed to take pictures. But the big men, the supposed big men you are going to meet now, they will be taking pictures. So when they told me that, yes, so it's a sex party, the men, the big men, all of like, yetuyawoka, inti nipa ten, the person will not have a sex car, they will have sex with you. And then some of them later on, obe peo, obabe yente se ase, the side check, inti time diyo hiya, obe freo, no, obe. They will tell you this bullshit too after you've gotten to Dubai. Then they will tell you that, and ebimon so so no will let their dogs have sex with you. It's their fantasy. That's what they like. Like they like threesome, thousands, some, whatever, some. Omu di omu so omu di eno no. Eno no omu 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 omu. So they will give you any money you want. But Dubai Porta Potty. Ama, Dubai Porta Potty. Dubai Porta Potty has been going on for so many years, and I'm surprised it's actually come up again because it's no news. This is where some women who find sexual pleasure in coprophilia or paraphilia, which means that they enjoy pooing in another person's mouth or peeing in another person's mouth, and that's their sexual pleasure, sexual fetish or so. Our girls are actually fleeing their countries and going to these porta potties parties. I call it a party because it's, they get flown in first class, their payments, half of their payments is paid to them, and when they get there and they conclude everything, when they are coming back, the rest of their payment is paid to them. Kuma si daraanayno, laakiin muhiimadda kaliya waxay tahay inaan ogaano, maadaama anaga aan ku hadalno af Soomaali, afkeena Soomaaligana dadka aan kula hadalno ma ahan afrikaankan kale ma aha, ee waa dadka Soomaalida. Waxaa lagu arkayaa waxa tahay qof dumar ah,
سيجارة عنيد تيك تاك أياد أدو استعماشا إسلامر كيبا رقبا كو إنفاد غرينا أيو شاگان أيا مسلمين مسلم هالكا كمسو دوي مسلمين شاگان أيو والله مسلمين ما مركي لغا هالو مسلمين ما مركي لغا هالو قف مغا عربات شاكتا عرب أردن مركي لسكو دارو دادبا وحي كآمين سيهن إنا يهين وذي أولياء دمانتوت دينو مانتا وحي كودن بيسا وادل سوماليات dal Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida bay maanta diintu ku dambaysaa ay ku hartayba waxyaalaha dhacaya markii aad aragto waxa leedahay ma maleysanaysid war halkani ma halkii masajidkii barakeysnaa uu ku yaalayba meesha noocan ee dhibaatooyin ay ka dhaxayso markii qarkood is weydiinaysaa macnaha waa halka ay ka taageen yihiin islaamka iyo diinta horta niman ganacsata ah baa waxay invade gareenayaan dadka ay u arkaan inay modelist yihiin oo markaasi baraha bulshada ku jira inta badal wala invad gareena qofka markuu xaga aado niman ba niman ganacsata lagu soo dirayo waxa la leeyahay maxay shaqo lagu hayaa ee kale company dhanba laga socdaa macnaa maadaama aad adigu aad tahay modelist maadaama aad tahay qof intaas oo qof ay ku xiran yihiin xaga macnaha waa lagu baahan yahay xaga tagaysa lacagtaada 20,000 balas bay kaaga bilaabanaysaa 20,000 oo dollar ay kaaga bilaabanaysaa ilaa 100,000 iyo ka badan ay u soconaysaa laakiin waa nooce xagga markaa tagto koow telefoon iyo adiga isma arkaysaan telefoonkaaga waa laga qaadi meel baa lagu xareenaya wax aadan filanin bad meeshii kala kulmaysaa waxa arintaas lagu sameeyayna waa gabdho dumar weeye waxa lagu sameeyay waa dumar waxaan ognahay marka Soomaali waxay ku maamada wixii xun oo dhanba xawaale markii la arko gabar maariin ama madaw markii la arko oo macnaha ama afkii looga saxaroonay ama dhibaato kale lagu sameenayo dad baa la soo booday oo dhahayo waa gabdha Soomaaliyeed waxaan rabaa markii idin kala cadeeyo programkaas gabdhaha saas lagu sameenayo gabdha Soomaaliyeed ma ku jiraan wali inta aniga aan baaritaan ka sameeyay wax gabar oo Soomaaliyeed kuma jirto wax gabar Soomaaliyeed wali kuma aan arkino kuma jirto wixii xun oo dhanba xawaale dadkeena Soomaalida waa iska taqaanaan laakiin waxa gabar Soomaaliyeed wali inta programkaas aan daba socday kuma aan arkin kuma jirta gabar Soomaaliyeed wali waxaan si aaminsanahay gabadha Soomaaliyeed inay dhimasho ka xigto in inta afkeeda kala qaado laga saxarodo dhimasho inay ka xigto ayaan anigu aaminsanahay meel walba joogto ilaa ma si walba loo xirxiro dhimasho inay ka xigto baan aaminsanahay dadka markiiba gabar Soomaaliyeed ku soo leexinayo oo dhahay gabdhaha Soomaaliyeedna noocaas lagu sameeyaa waxaan dhihi lahaa gabar Soomaaliyeed si kasto ay u halawdo si kasto ay u xuntahay wali xumaanteedu heerkaama aanay gaarin waa inta anigu aan ka aaminsanahay gabadha Soomaaliyeed aan ka aaminsanahay wax inta badan waxa dhibaatada ay ku dhacayso waa gabdha afrikaana social mediana laga yaqaan wadamadan afrikada macnaha waxa weeyaan inta badan oo wali waxa u badan inta aniga aan arkay waxa ugu sii badan wadamadan wadan waan Faransiisku gumaysan jiray bay ugu badan yihiin waxa dhibaatada inta leeg ay ku dhacday laakiin afrikaantan kalena way la wadaagaan laakiin qof Soomaali ah oo gabadh Soomaaliyeed ah oo arinta lagu sameeray intii barnaamijkaas aan daawanayay kuma aan arkin dhammaan wax wada ooynayo oo cabaadayo waa gabdhahaas kale haddaba marka Soomaali waxay ku mahmaadaa nin qeyrkiis loo xiirayo adiguna soo qoyso waayo dhibaatada dariska ay ka dhacday adigana way kugu soo socotaa haddii gurigaan uu gubto ka ku xigeen la gubi doono waa gurigaaga gurigaan kugu xiga haduu gubto ka ku xigeen la gubi doono waa midka adiga aad deganta waxa aragnaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo social media waxay ku dhex sameynayaan adduunku la yaaban yahay oo dadka qaarkood ay is weydiinayaan war Soomaali miyaa waxan ku dhaqmaysa is dhahayaan haddii qeyrka loo soo xiray adigana arinta inay kugu soo socoto maxaa ku diidaysaa waa ma jirto chaaris baa haysataa arinta aad uga baaran digi karto waxaan ognahay gabdho badan oo boqolaal gaaraya boqolaal gabdhood oo Soomaaliyeed in ay ku cadaaban yihiin oo ay ku dhibaateysan yihiin qaar ka mid ah wadamadan carabeed aad ugu dhibaateysan yihiin wadanka Sacuudiga dhibaatada ka dhacday oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu geystay waa ogtihiin in la jirdilayo oo la garaacayo la gumaysanayo maalintii hooyadeedii aabaheed laga soo invaad gareeyay ilaa ay haddii inta u dhaxaysa telefoon iyadu aysan is arkin shaqooyin aysan filanayn meeshii ay kala kulmeen la dhibaateenayo
muqaal labadii kun iyo koob labaatankii aan idin la wadaagay baa jiray oo gabar Soomaaliyeed oo ka cabaadeysa arintaas ay dadka Soomaaliyeed la wadaagaysay oo ay dhahaysay ul intana lagu seexiyaa ulna lagu soo kaciyaa subax. Cadaadkaas ayaa jira. Dhibaatooyinkaas waxaa sababay ka fiirsasho la'aan ay in kambaniye u soo bandhigaan dadka Soomaalida qaarkood shaqooyin oo markaa qofku uusan hubin shaqadan uu ka shaqeynayo waxa ay tahay. Waa lagu invaad gareeyey, waxaa la yidhi tikitkaaga iyo diyaaradaada iyo balaabalaadaada laga bixiyey, markaa meeshii tagtayna waji aanan wejigii markii hore lagu walbalamay aanan ahayn baad meeshii kala kulantay. Safaarad sax ah oo markaa aad hoos tagto oo xuquuqdaada kuu soo dhicinaysaana ma jirto. ما جرت وضمد عربته أدتك كل اللي هتيسينهين كل السفارات الصومالية وكل هذا أنت أرنتك أنت إذا بقى شكا هالله سو أو ما أنت سفير أنت سو استعجلها يو قبلي هالك اللي قلني باتي أو سوشيال ميديا كعبنا أي أنا جا أتقني أو أرنت هذه سو حلني أو حرس جي يكون جري إنك سو صارني سفير ده هيو أركيميس قبلها الصومالية يكون إثيوبيانكا أت يا أت بقولني باتيسينهين wadamada Saudi Arabia Dubai Porta Botina way soo korortay oo waa arin kale oo lama filaan ah oo loo baahan yahay in gabdhaha Soomaaliyeed ka feejignaadaan in ay ka feejignaadaan invad kasta oo ga imaanaya wadamadaas Imaaraadka Carabta gaar ahaan hadiiba aan maqasho Dubai Porta Party hadii aan maqasho إن أذري ماشي أتاعن تاعي لباتن كيلومتر كسي دروك هذا كوشي جيا وأيو لباتوين كان لغوص سمعنا يا قبلها كلا أفريقان كا وحد كجد دوين تاعي أو الله أبورتي مجرتو شان إسباه يستا عد كجد في جناتو إن نوع عاص لغو إنفاد جريو أديجو أنا ولي بحب سنة أتراضو دبي بان تجيا دبي باي إيش دان تاعي حاجة سان أصعدا سفر بان آذية رق هذاونا مركي حاجة أتكتو sida qeerka loogu xiray adigana lagu qoon doono aadiyad chaans baa haysta aad kaga fikirto wali nidaamkaas Dubai Porta Party ma aanu soo gaarin gabdhaha Soomaaliyeed laakiin waa wadiiqo maadaama la beegsanayo gabdhaha Afrikaanka maadaama loo arko in arintaas si sahlan sibiqdaas loogu soo xiri karo loo arko haddii gabar Kenyan ah ama gabar Ugandaysa ama gabar Angolisa, ama gabar South Africana, ama gabar Senegalisa, ama gabar Afrikaan kan wax kale wadaaga hadii ay sibiqda ku dhacday adigana inay kugu soo socoto shaki kuma jiro laakiin feejignaanteeda ayaa loo baahan yahay oo inaad ka taxadarto ayaa loo baahan yahay wali ma aaminsani gabar Soomaaliyeed inta Dubai laga soo invad gareeyay in sibiqda ay ku dhacday oo afka looga saxarooday wali aniga ma aan arkin mana aaminsani in ay taaso gabadh Soomaaliyeed wali ku dhacday waa sida aniga iqtiqaadkayga wixii qarsoon anigu ma sheegayo laakiin inta aan ka dareensanahay gabadh Soomaaliyeed oo aan ka aaminsanahay waxaan aaminsanahay inay dhimasho arintaa ka xigto laakiin hadii lagu invad gareeyo oo Dubai Porta Bot laga soo invad gareeyo meesha ay taagan tahay 20 km dib uga sii durug muqaaladaas marka ayagoo live ah baraha bulshada qofka lagu lama wadaagi karo waayo aad bay u adag tahay in macnaha muuqaalada noocaas oo kala baraha bulshada dadka lagu la wadaago laakiin waxa cadeymo kugu filan dhibaatada dadka ay ku dhacday oo maanta oo dhan baraha bulshada ka oynaya si muuqda si waliba baahsan oo muuqaalada aad uga bogato oo aad xaqiiqda u soo dul istaagto waxa aad ku qoraysaa Facebook ama YouTube meeshii ku suurta gashaba Dubai Porta Party baad ku qoraysaa Dubai Porta hadii aad Porta qortaba oo P O R T ba hadii aad qorto inta kale ayada soo baxayso muqaalada marka dhameystiran halkaas ayaad ka soo daawan doonto aad ku soo arki doonto marka aad soo arato indhaha soo saarto waxa oohin ee halka ka socota waxaad xaqiiqsanaysaa in dariskaagi soo gubtay guriga dhiman ay ku agayeen gabdhaha Soomaaliyeedow ka feejignaada arintaasii way idinku soo fooleedahay taxaddar badanna ka muujiya waliba waalidiintuna waa inay ku baraarugsanaadaan arintaas martiqaad baan u socdaa iyo waa la soo invad gareeyay iyo
hal milyan baan gaaro Dubai baan rabaa inaan ku soo danaashaado iyo Dubai daas Dubai kala ku hoos joogan waalidku arintaa waa inay ka feejignaadaan Allahumma hal balagdu anaga waxaan saaran maadaama baraha bulshada aan ku jirno waxaan saaran waxa waaye in aan ugu digno dadkeena Soomaaliyeed dhibaatooyinka ku soo socota maadaama dariskooda albaabkooda la soo garaacay albaabada ku xiga la soo garaaci doono inay yihiin kuwa soo marka gabdhaha qiimaha badan oo sharafta badan maba aaminsan gabar Soomaaliyeed in arinta ay u qasdeese laakiin ina idin kaga digno oo arinta idin sheegno waa wax anaga nasaaran maadaama barahi bulshada aan ku jirno aad baan u mahadsantihiin biidin laal kariim muqaaladan kullay dad badan oo kamida way ka soo wada hadli doonaan qof walbaaba dhankiisa ayuu kaga jiraa baaritaan ku saabsan arintan gabar Soomaaliyeed ma ku jirtaa mise kuma jirto aniga intii aan raadinayay maalmihii la soo dhaafay wax gabar Soomaaliyeed kuma aan arkin dad soo markii aan u leeyahay gabar Soomaaliyeed kama suurtoodo in arinta ay sameeyso ka feejignaada idinkuna muqaalka waa idinku dheereeyay sabtuna waa taase inta aan muqaal kale mid dib isugu soo laaban doono waxa idin kaga tagaya ciid wanaagsan ciid caafiya kullu aamin wa antum bi alaf khair ciidan ciidada kale ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inagu caafimaad qabno inaan dib isugu soo laabano bi idin laahil kariim wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.